xildhibaan maxamed faarax qabiille oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somalilan oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga star t v waxa uu ka hadlay ololaha doorashada ee murashaxiinta maamulka puntland ay ka wadaan magaalada badhan ee ka tirsan gobolka sanaag isagoona xukuumadda somalilan ugu baaqay inay gudato waajibkeeda arrintaasi ka saaran dhanka kale xildhibaanku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay gogoshii nabadeed ee jigaan ee xarunta dowlad deegaanka soomaalida taasi oo u dhexaysay beelihii walaalaha ahaa ee horey diriirta colaadeed ugu dhex martay deegaano hoos yimaada koonfurta gobolka sool oo somalilan tu sunan in dalkeedii bad ama in ka mid a ay maanta dal kale looga sacabto marka hore shacbiga ku dhaqan badan iyo beriga sanaagba waxaan leeyahay duruufaha idinla gudboonaaday dal iyo dad bayna isu lahaayeen waxa weeye u samra ayaan leeyahay xukuumaddana waxaan leeyahay xiliyo waajibaad wixii hore kaaga habsaamay maanta kaamay tegina weyna isbedelta arrinta beriga sanaag ee lagu celceliyey reer sanaag waa dad door ku leh qarannimadii hore ee inaga xumaatay 1960 tala ku lahaa saldhig wacan ku lahaa maantana waa beelihii ugu dulqaadka badnaa somalilan ee inta badanaan hadal toogtoobi ka soo bixin anigu markaa waxaan leeyahay horta maanta cudurdaar kale oo halkaas siinaya ma jiro waxaan leeyahay xukuumadda waa inay dadaashaa oo maadaama ay soo martay gobolladii sool iyo sanaag iyo shaqaaqooyinkii u dambeeyey oo aan iyadana taladaa ka geystay meeshay uga gudbi lahayd ee si mugla ugu tabaabushaysan lahayd wixii hore ugu sheegay waa inay noqotaa beriga sanaag iyo waxyaabaha ka soo socda dadka dulqaad baan farayaa madaxweynahana waxaan leeyahay hawl yar socdaalkaas isuma muu keenin sugid ammaan iyo midnimada ummadda somalilan ayaa jiiladeedii socdaalkaasi uu keenayay dambayntii xildhibaan maxamed faarax qabiille waxa uu ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay xisbiga mucaaridka ee ucid isagoona sheegay daawaca xisbi kasta ku yimaadaana waa dhibaato qaranka somalilan ku soo biirtay marka horta waxaan leeyahay siiyo khilaafkeenna dhammaysta midna waa waxaan kuu sheegayaa siyaasaddu ma weydo qardoofo iyo maxaanku ilaha waa sunne la wada maro laakiin waxaan leeyahay xisbiga mucaaridka ee dhigayagaa arrimo badan buu waayaanagu yahay had iyo jeer markay isqabad yimaado cidna inaad qaadato cidna inaad dasbiimka dhigto waa dhibaato weyn waxaan jecelahay xisbigaasi inaanu kala guulaysano wada guulaysto gaaladu waxay tahaa win win abroach isutanaasiyaadka xisbiga dhexdiisa iyo heshiiskiisu qaranimada somalilan waa qayb ka mid ah oo maanta cid gaaraho ama bersonaalitis aan halkan ka dareecaynaya ma jirto laakiin kollayba sabniinkaagu wuxuu ku tusaa kabashadaada dambe inaanad qaldanin ayuu eegaa xisbigaasi waa xisbi in badan soo rafaadayay waa xisbi maanta ugu hooseeyey doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada siduu u kaban lahaa mooye inuu dib u noqda waa yandaro waa xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga star t v hargeysa